markala ismaqal arag wanaagsan aqyarta hawda ah naga la xiriiray magacaygu waa Cabdiaxiis okay waxaan idin soo tabinayaa wararka telefishinka Universal warkii oo fidsan aan ku bilaabay golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya oo maanta fadhigoodii koobaad kulankoodii koobaad ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku magacaabeen gudiga doorashada ee gudoonka golaha wariyaha Maxamed Cabdinaasir Ayale ayaa warkaasi ino faahfaahinaya magaalada Muqdisho waxa maanta kulankii ugu horeeyay ku yeeshay baarlamaanka 12aad kalfadhigiisii koobaad kulankiisii koobaad ajendaha kulanka ayaa dhowr qodob ay ka mid yihiin ansixinta ajendaha dhaarinta xildhibaano cusub hadaljeedinta gudoomiyaha ku meel gaarka qaybinta dastuurka qaybinta xirasaadka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qaybinta habraaca ku meel gaarka ee kala guurka baarlamaanka 12aad iyo kan 12aad ee xirasaadka u gaarka ah arrimaha doorashooyinka gudoomiyaha golaha shacabka ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ugu horeen waxa halkaasi lagu dhaariyay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dood dheer kadib gudoomiyaha ku meel gaarka ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Dabancad ayaa magacaabay gudiga doorashada gudoomiyaha golaha shacabka gudigan ayaa ka kooban 10 xubnood waxayna dhammaantood ka tirsan yihiin xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka gudoomiyaha ayaana ku dhawaaqaya magacyada xubnahaasi waxa weeye kow xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed saddex xildhibaan Nasra Mahdi Arraale afar xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi shan xildhibaan Dahabo Siiso Maxamuud lix xildhibaan Cumar Shariif Jeeg toddoba xildhibaan Qaasim Cilmi Seed sideed xildhibaan Cabdullaahi Xasan Rooble sagaal xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur toban xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi xildhibaanada la magacaabay guddiga doorashooyinka gudoonka golaha shacabka ayaa la faray inay si degdeg ah u soo doortaan gudoomiyaha iyo xogeyaha guddigooda محمد عبد الناصر ريان له يونيفرسال تي في مقدشو golaha aqalka sare ayaa dhinkooda maanta kulankoodii ugu horeeyay yeeshay waxaana magacaabeen gudi ka soo shaqeeya doorashada gudoonka golaha aqalka sare wariyaha kale sida Cabdi Tahliil ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya golaha aqalka sare ayaa maanta yeeshay kulankoodii koobaad oo shir gudoominayay gudoomiyaha ku meel gaarka ee aqalka sare Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waxaana shirka soo xaadiray 48 xubnood ajendaha shirka ayaa ahaa magacaabida guddiga qabanqaabada doorashooyinka gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa iyo qaybinta xirasaadka doorashada labada aqal ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya iyo tan madaxweynaha gudoomiyaha ku meel gaarka ee aqalka sare ayaa ka dalbaday xildhibaanada aqalka sare inay ka doodaan ajendaha shirka maanta kulli waxay lahaayeen macno weyn bay lahaayeen waxaan rabaa inaan clarification bixiyo booga laydiin qaybiyey ama shuruucda laydiin qaybiyey kuwa looga jeedo maanta in hawshooda dhammaato ma aha ee waxa weeyaan in lasoo akhriyo wixii markaa aynu ka bedelayno inagoo waxeeda wadana soo jeedinta aan ku samayno markaynu golaha shacabka isu tagno iyagu waa taa weeye midda guddiga ah anagu waa soo jeedinay laakiin waqti ma aanaan qaban in layska rabaanu sheegnay sanataraduna isku ra'yi bay u badan yihiin runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo inagoo nidaam baynu leenahay wixii laba qof ay soo jeediso hal qof si kale u fasiro in laysku raaca loo baahan yahay inaynu maanta guddigaas lixda xubnood oo aan laysku waafaqsanay inay heer dowlad goboleed yihiin inaynu maanta qabanno oo ay shaqadooda aan u fasaxno inay shaqada soo qabtaan qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa sidoo kale dood adag ka yeeshay ajendaha shirka iyo magacaabida xubnaha qabanqaabada doorashada gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa arrinta waqtiga waxaan qabaa meeshaan lixdii qof in layska hadeer la qabto maantay
يعني وحن آدو الرعا ثانا هاي ما أنت اللي حدا يقفن لقبته لغو صلى الله بتفدقة لو عده يقع عند اللي يتاقو سي الشقدو دي بالربا أنك أنا عليس كنا يقهر وحن لسنكرنا دور كبريو أي شقدا كل قيهين هرطا شقدا ما أنت نقال روحيتها إنا نقودكي سمينة كليا واستيديدي انتي قوني أسولة بحان حبنه متل لها يقودك دور الشدة أقل كسر كم متل لها أي صوص ميستان حير كان هذا قعنت أنكو هينو وحير وده جرئ ولا بدأ أخلقه ملوقي بيه وكهد لها دور الشدة قدونك إيه دور الشدة مدحوينه وقت يأو هاي السنة إنا صو أقرنو وحدر تنقو أن لقارا يماهن برك الله بدي أقل إن انت اسكوي مادان أنصحيان على الربا ورك أساد ما هو ما هنا أنا هذا لبرمي لكن لحق فوت وجود يلبحها إن هلا هن وقت ينقى قاتلوا ما بحن وفرك أبوك هذا واحد استا إذا آخر سكرت وجيها أقل كسرى علي شام عيا أخري ليز كحمنها جودي قبل قابضة دور شدة قدوميها أقل كسرى يكحج الندي سام أيضا أنت سكدي من قدوميها كميل جارك وقع صدي حمنها أقل كسرى وعذيان حمنها الله مجابي كرها أقل كسرى مركو تحجليه حالد جود دلك تاس أو لقى مارمان كده جيسا إن لدتجيه دورشده قدوم كا قلها أقل كسرة مركو أركيس وجدين تا حبناها قلها أقل كسرة وحو قدوم سدي قذب بذا صوص هذا قذب ككواد مجعابدة جود دجا دورشده قدوم كا قلها أقل كسرة وحو مجعابي يا مدنياش هوسك قرن قدّي دور شدة قدّونك قلها أقل كسرة، وكلاه كو سناتر آدم عبد الناصر محمد كونفور قلبي، سناتر سعيد عبد الحسين سوماليلاند، سناتر فرحان علي حسين بنتلاند، سناتر زمزم داهر محمود قلمدك. سناتر عبد الرزاق محمد عثمان جبلان إيو سناتر زمزم عبد الله أحمد هرشبيلي وحصيحي قدومياكم الجاركة محمد علي يوسف قاقر سيد عبد التاليل يونيفرسال تي في مقدش كورنيل عثمان محمود حادولي أو كمدة سراكيشة من تريغا صوماليا أياكو قوليستي دورشادة كرسيغا tirsigu soo aha hoob 406 oo doorashadiisu galabta ay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ismaan Xadoole ayaa ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay 406 isagoona wareegii koobaad ku guuleystay 106 cod doorashada oo galabta lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar waxa ku tartamayay 4 musharax waxana wareega koobaad oo helay Ismaan Xadoole konton iyo lix cod oo waxa uu kamid yahay saraakiisha kamid ahayd ciidamadii badbaada qaran ee bishii abriil ee sanadkii tagay soo galay magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya general Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu kulan looga hadlayay arrimaha amaanka waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya kuwa uu kaga hadlay sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen sugida nabadgelyada qaybta labaad ee doorashooyinka dalka wariyeena maxamed ciise koona ayaa warkayno haya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya general Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa Muqdisho kula yeeshay kulan ballaaran saraakiisha booliska Soomaaliya general Xijaar taliyaha booliska Soomaaliya ayaa kala hadlay saraakiishii oo maanta la kulmay u diyaar garowga iyo sugida amniga doorashada qaranka oo la galay wajigeedii labaad taliyaha booliska Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay saraakiisha booliska sida ay uga qayb qaateen sugida dhameystirka doorashada wajigeedii koobaad iyo dhaarinta xildhibaanada labada gole arrimihii doorashada ee soo socday ilaa 2019kii ilaa bisha daraadahayd 14kii bisha abril oo ay soo gabagabowday feeskii hore ama qaybtii hore ee doorashooyinkii dalka ka dhacayay oo muddo socday oo barba wajiga hor la yeelanayay ciidankii ka shaqeynayay ciidanka booliska Soomaalida
magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada ka koobna inaan ciidanka booliska ahaa ee hawsha u soo dhawareeyay ee halkaas soo gaarsiiyay inaannu uga mahadcelinno annagoo kaashanaynay oo iyaguna mahadda ay nala leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu shiraa bishii Ramadaan oo maanta 15 aan u malaynayo ugu horreysay maanta noo dhammaanaysa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ciidanku aada buu u dadaalay habeenkii iyo maalintii waa la soo jeedaa. Waa meel dadku markuu afurayo iyo marka la suxuuranayo iyo marka la hurdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimad weyn oo dad badan ku nool yahay ciidanka u soo jeeda qaybtii hore. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho. Xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dhir-beerista Soomaaliland. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu xusayo maalinta dhir-beerista Soomaaliland. Munaasabadani kooban oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa waxaa halkudhig looga dhigay ha badbaado dhulkeena iyo dhirta aynu ku beerno. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo agaasimaha dhirta iyo daaqa, waxaana yidhaahdeen: runtii maanta waa maalin weyn, waa maalinta loo astiiyey ama ay ku suntan tahay maalinta dhirbeeridda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 5 sano ka hor u astiiyey. Dhirtu waxay muhiimad u leedahay nolosheenna dhinacyada laga eego nadiifinta hawada, cuntada iyo hadhka. Muddada 5 sano ah, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay soo beertay 1 milyan oo geed wax ka badan. Guud ahaan dalku inta gobollada dalka oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta dhirta ee Soomaaliland. Runtii waxaa ku diyaarsan gobollada Soomaaliland oo dhan si ay u dhan yihiin, waxaa ku diyaarsan dhirtii loogu talagalay in lagu dhereeyo gobol kasta. Wasaaradda deegaanku waxay runtii ugu talagashay sanadka bishan Abril in la beero 250,000 oo geed in la beero oo ku diyaarsan 13 nursery oo ku kala yaala gobollada dalka. Gabagabadii waxaa hadalka iyaguna isaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana yidhaahdeen: in 13 nursery oo dalka oo dhan ku yaalla ay diyaar ku yihiin ilaa 350,000 oo geed. Qorshahuna uu ahaa sida agaasimuhu sheegay in 250,000 oo geed Abriil la qaybiyo, laakiin maadaama biyayaraan iyo roob la'aani ay jirto, cid kasta oo isbixin karaysa oo waraabsan karaysana inay naga diyaartahay dhirtaasi. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba maamulada gobollada iyo degmooyinka, khaasatan meeyarada oo runtii xidhiir fiican uu dhammaantiyo una dhex maray, iyaguna u diyaara qaarkoodna ay waraaqo rasmi ah soo qoreen, official wasaaradda soo qoreen, oo u diyaara inay degmooyinkooda dhireeyaan. Aad iyo aad baan runtii uga bogaadinaynaa. Adduunyada maanta waynu ognaho in badan baynu ka hadalnay cimilada isbeddeshay. Saakadan ilaa shalay ilaa wiigan oo dhan waa arkaysaan waxa South Africa ka dhacay, weliba dhinaca xeebta wixii ka dhacay. Dad badan baa ku dhintay, ku guryo waayey, ummaddan baa ku leeyahatay halkaa. Sababtuna maxay tahay? Roobab isdaba joogaanay filayn oonay markii hore fili jirin ayaa ku dhacaya duufaano. Kuwaynu halkan ka sugayna xaggaasay ka dhaceen. Adduunyaduna sida South Africana maanta waxa leeyahay waa climate change-ka, waa isbeddelka cimilada ayaa nagu dhacay. Inay waqti kastaba waxa socdaa baaritaan ama horumareed oo ah sidee loo dhirtan aynu badbaadinayna, sidaa dhuxulla dadku u helaya oo shicibku dhuxushu ay doonayeen baahidu u qabeen u helaya dhirtina u badbaadaysa. Curriculumkana in lagu daro oo wasaaraddu ku darto tacliintu ilmaha uu ku soo barbaaro iyaguna wayna xoogga saaraan. Sanad kasta Soomaaliland 15-ka Abriil waxaa laga xusaa maalinta dhir-beerista Soomaaliland. Munaasabado kuwan oo kale ayaa lagu qabtay guud ahaan gobollada Soomaaliland. Amiin Maxamed Axmed, Telefishanka Caalamiga Universal, Hargeysa. Guddoomiyaha dhaqaatiirta deegaanka Soomaalida ayaa baaq ku aadan ilaalinta xuquuqda haweenka deegaanka u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaheena magaalada Jigjiga, Cabdikariin Gamaadiid, ayaa warka inoo soo diray.
دكتور نور عبدي قودلي او اه قدوميه دكتور اسك ديانكا سوماليدا اسلا ماركا انا كاميدا اقويهان كديانكا سوماليدا ايا باقدري حكومه ديانكا سوماليدا دكتور نور ايا شيغي ان حكومه ديانكا سوماليدا واخا قبطان حقوقده هاوينكا وحونا شيغي اني حبسي او دادعيان دد كشقيها قدينكا فرعونيكا او سيده كلو غو باقي اني كشقيان سيده لو انالين لها حقوقده هاوينكا واكن دكتور نور عبدي قودلي او ارمها شي كهدليا waxyaabaha hadda aan isleeyahay inagu gaar ahaan dadkeenu aad bay ugu sii xad gudbaan waxa ka mid ah hadda gabdhaha oo kale guditaanka waxaan la dhaho ee gabdhaha jirkooda la jarjarayo gabadhu xaq bay u leedahay jirkeedaasi inuu u nabad galo waalidkeena xaq ugu leedahay inuu u nabad galiyaan marka waxaan gudniidka fircooniga la dhaha way gudniinku waa laba weeyahay midna waa sunni baa la dhaha midna waa fircooni baa la dhaha ka fircooniga inaga dadkeenu inta badan aad ugu badan yihiin oo ay qalaan oo gabadhii suxun baa loo dilayaa oo aan hadhowto markay guursato dhibey kala kulmaysa markay dhalaysa dhibey kala kulmaysa dhibaatooyin badan oo infection fara badan buu ku keenaya noloshayda oo dhan buu qayb ka qaadanaya gabadhu waxay ku noolanaysa dhibaato fara badan bay noloshayda dhan ka qaadan iyo ku qaadanaysa marka gudniinka fircooniga la dhaw alxamdulillah fircooni waa la yiri oo waxa diinta islaamku ay shaqo ku leedahay ma ka sunniguna waa ka islaamku ogol yahay waxa weeyaan in yarun baa laga dhiijinaya ma garanaysay lama ogola in la wada jaro lama ogola in la googooyo waxaas oo diintu ma ogola islaamku ma ogola nabigu kaleey salaatu wasalaam saas u yiri marka waxyaabaha xuquuqda inay ilmaha waalidkiisu inay ilaaliyaan xuquuqdiisa loo baahan yahay dawladdii baa ku timid dawladdu xaq baa lagu leeyahay xuquuqda aan sheegayno dhan dawladdu mas-uul bay ka tahay xataa caruurta iyada dawladda mas-uulka ah oo hadday arkaan aabihii hooyadii oo si xun u isticmaalahay inay qabtaan iyagaa loo baahan yahay oo ay ka qabtaan shacabka oo lagu xadgudbahayo ama ciidanku ha ku xadgudbin ama dad kale ha ku xadgudbin mas-uuliyiin ha ku xadgudbin waxaa la rabaa laamaha amniga oo kale inay howlahaas oo kale ka qayb qaataan baa loo baahan yahay oo xuquuqda ilaaliyaan waa wax xaqoo saaran weeye runtii intii aan soo sheegay waa arrinta gudniinka iyo mashaakilaadka uu leeyahay ku saabsan gabdhuhu run ahaantii kolkii inaga kililkeenna la dhaho meelaha aan isleeyahay waan ugu xunnahay bay ka mid yihiin xuquuqda gabdhaha ayaa guditaankaas waxaa ka horeeyaba waxbarashada lafteeda gabdho badan iyagoon waxbarasho lahayn ayay iska waaweynaadaan oo waxbarashada maaragtay ayna janis fiican ayna u helin gabdhuhuna xaqooda ayaa loo baahan yahay wiilka iyo gabadhaba xaq buu aabahood iyo hooyadood ay ku leeyihiin inay waxbartaan gabdhuhu inay bartaan xaq bay wax u leeyihiin in ay la dhiso maskaxooda la dhiso garaadkooda kor loo qaado xaq bay u leeyihiin xagga diinta iyo xagga kale maadiga labadaba inay waxbartaan bay gabdhuhu xaq u leeyihiin wayna anfici oo hadday waxbarato waddankii iyo ummaddii bay ku anfacaysaa iyadana way isku anfacaysaa gudniinkaasina waa midka ugu dhib badan oo hadda aan isleeyahay gobolkeenna mashaakilaadka ugu badan buu ku hayaa run ahaantii islaamkuna uusan ogolayn oo gabadha caafimaadkeeda dhibaato badan buu ku hayaa raaxadeedii iyo noolasheedii dhibaato badan buu ku hayaa noolasheeda oo dhan buu dhibaato ku hayaa ama ha noqoto waqtiga arooska tahay ama ha noqoto waqtigaasha caadada helayso oo kale ama waqtiyaasha ay ma garanaysaa ay dhalayso oo kale waxyaabahaas oo dhan nolosheeda oo dhan dhib badan buu ku hayaa marka in la tirtirana waa loo baahan yahay waxyaabaha noocaas oo kale ah caadooyinka noocaas oo kale ah in la tirtiro oo laga hortago oo shacabku iska kaalmaystaan dawladdu ay ma garanaysaa ka hortagto yaa loo baahan yahay oo dumarka waxyaabaha samaynaya caadaadka xunxunka oo dhan in la xidho maxkamad la keeno maxkamad in la keenaa loo baahan yahay maxaan waa dembi bay gashay oo jirkii bini'aadamkii googoysay oo suuraddiisii bay hadlaysay oo dhibaatay u keenaysaa caafimaadkiibay dhibaato u keenaysaa noloshii bay dhibaato u keenaysaa marka in la xidho oo maxkamada saaro naagta sidaasoo kale xuquuqdaas ku ciyaarayso oo kale gabdhaha xuquuqda ay aada ma garanaysaa looga duudsiyay waxaa ka mid ah xataa dhaxalka oo kale gabdhaha dhaxalka lama siiyo qolkay dadkeennu caadatan siday u badan yihiin gabdhuhu waxa ma dhaxlaan waa uun la dhaxlaa mooyeen waana xaq darro weeye gabdhuhu xaq bay leeyihiin ilmahooda xaqiisa xaq bay u kuleeyihiin aabahood xoolihiisa xaq bay ku leeyihiin nolosha xaq bay ku leeyihiin alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahayna wuu siiyey oo diintu way siisay si fiican baa ay ma garanaysaa diinteenna islaamku ay u qeexday oo kolkii la dhaho waxyaabahaasi yacni ruux waliba wuxuu helayo dumarka waxay helayaan raggu waxay helayaan caruurtu waxay helayso aabuhu hooyadu waalidku wax walba waa qoran tahay diinta islaamku way ku qoran tahay marka innagiina muslimiin baa nahay waxaa in laga hortagaa loo baahan yahay oo diinteenna innagoo qaadanayna dhaqankeenna iyo ma garanaysaa diinta innaga dhaqaninoo ah dhaqankeenna dhabti waa dhaqanka diineed weeye marka innagoo dhaqankeena diineed qaadanayna in dhaqamadan xunxunkaha oo dhan ee xuquuqda bini'aadamka gafka ku aha oo dhan in laga hortago oo diinteenna loo qaato dawladda iyo maamulka iyo sistamka jirana inay iyaguna ka hortagaan oo iyaguna mas-uuliyadooda qaataan baa loo baahan yahay cabdixakiin gamaadiid
Innovation TV jijiga deganaha hoostaga magaalada Cabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramayaa inay ka jiraan biil aan saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo duuyada waxana halkaasii wali ka jirta abaaraha ba'an ee qayb badan oo ka mid ah dalka wali ka jira walow meelaha qaar roobkii guga laga soo sheegayo in ay ka urteen wariyaha waqooyiga gobolka Galgaduud inoogu soo warama Saciid Goday ayaa warkaa ino soo diray jiilaalka dheeraaday oo saameyn ku yeeshay dadka reer guuraaga ayaa bulshada deegaanada qaar waxaa ku adkaatay helidda biyo ku filan noloshooda halkan oo ah deegaanka Ilmanaasi ayaa bulshadii halkan ku noolad inta badan iskaga hayaabeen si ay naftooda iyo xoolahooda ugu helaan biyo kaafeeya oo ay u raadsadaan goobtii ay ka heli lahaayeen ayaa odayaashii waxgaradka deegaankan ku baaqan wax laga qabtay xaaladda biyana-aanada deegaankan waxayna sheegeen in loo baahan yahay deegaankan in laga hirgeliyo ceel biyood maadaama ay deegaanno badan ku xeeran yihiin si dadku uga wada faa'iideystaan. Waa tuulo weyn oo qadiimi ah oo ilaa 40 sano jirtay, dadkeeduna wuxuu leeyahay ilaa 500 oo qoys weeye oo makacda ah, dadkaas oo daruufo kala duwan haystaan, waxay soo mareen abaaro, jiidaal kulul, colaado, wax walba ayay soo mareen. Nolosha koobaadna waa biyo, waxa u dheeraa biyo la'aan daraadeed dadkaasu waxay ku jiraan waqti kulul oo dhib badan baa jirta. Way kala cararaan mararka qaarkood haddii duruuftu u kalifto. Inta badanna waxay u odan yihiin dad makacda oo aan gaadiidna lahayn, abaartiina wax yeelaysay. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha caalamiga, waxaan ka codsanaynaa NGO-yada, waxaan ka codsanaynaa maamulada in gacan la ka siiyo nolosha aan ku noolahay sidii wax looga qaban lahaa. Marka koobaadna ugu horeyso eelka biyaha, marka koobaad eelka biyaha, haddii biyo la helo nolol waa dhantahay, haddii biyo la waayana nolol uma jirto. Dadka meeshaas ku nool oo macadada ahna waa ilaa 500 oo qoys weeye. Waxaanu codsanaynaa, waa meel aad iyo aad macnaha waxa weeye kuleelku uu saameeyey oon baa ugu daran, dad baa oon bay u baqtiyeen. Dadku waa waxaysan yahay, waqtina waa lagu jiraa, waa loog yahay, oo hadda waqti adag baa lagu jiraa, oo si dadaalo oo dhugmo leh naloo ka dadaalo oo eegmadaasu aad naloo sii fiiriyo baanu doonaynaa. Sidaasaan u cabanaynaa, dadku waa waxaysan yahay, waqti baa la joogaa, ku jiran iyo mid xanuunsan iyo mid ma garanaysa iska waxaysan intaba dadku weelay yahay in loo soo dadaalo oo codsiga iyo ma garanaysa hadalada aad iyo aad loo qaayo geliyo. Sidaasaan codsanaynaa ama ilbiyood malahan waxa ka jira deegaanka oo weyn iyo dhibaato ka jirta. Waqtiga jidaal kulaado waa laga guuraa, waa laga qaxaa, dadka qaarba meel buu adigu meeshu aadi karo oo biyaha uu aadaa. Arrinta dhibaato weyn baa ka jirta. Waxaan codsanaynaa dadka u dhagan nugul shacabka ama danyarta dantooda, dadka caquusha, maamulada deegaanka iyo intii u turaysaba dadka danyarta, waxaan ka codsanaynaa deegaankaas oo dhib badan ka jirdho, oo oon ka jiro, oo waxbarasho aan ay ka jirto, oo horumarkeedu aad u dib dhacay, oo dadkeedu ay ka quuseen, laakiin aad iyo aad waxaan codsanaynaa xagga biyaha oo aad aan ugu liidano. Dadkeeduna hadda aad iyo aad buu rafaad wuxuu ku jiraa biyo la'aan. Waqtiga lagu jirana waa la garanayaa, hadda waqtiga la soo marna waa la garanayaa, waqtiga la soo marna weli lagama bixin. Biyahan aad iyo aad ugu daran oo biyaha aad hadda inteeda meesha isku timid wayse dowr baan haya waxa ku haysana hadda maysano. Awalna waxa weeye baabuur un booyad biyo booyad laga keeno oo waqti qaadato baa meesha inaa jidhay. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay aad iyo aad in arrintaas u arkaan oo soo fiiriyaan oo arkaan oo nala arkaan ayay qudhigoodu. Saciid Goday, wararka TV-ga Universal, degmada Cabad Waaq, gobolka Galgaduud. Xarunta agoonta maamulka xarunta agoonta ee Alhuda ee magaalada Boosaaso ayaa dadka ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha dhul loo iibiyey xarunta agoontaasi. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Madani ayaa warka Boosaaso inagu soo diray. بسم الله الرحمن الرحيم والطور وكتاب مسطور في رق منشور
والبيت المعمور مامل كحرن تحنان انت عرور تأغوامها يودن يرتئي سيقو جرتئ الهودة اي مقالد بوسع سو اياكا عدسد بلشد الصوماليات يوجود هام بومد اسلام كاه ان اي كاقيب قاتان لسمها دولوين او داد محسنين اي او اي بيان ان لغو حنان اي عرور تأغوامها يودن يرتئي سيقو جرتئي كنو البوسع سو هوين صوماليات او دول كانو اي بي عرور تأغوان تاه ayaa sidoo kale waxay xalay u sameeyeen 4 iyo 10 waxana maamulka xarunta haweenkaasi uga mahad celiyay sida ay ugu istaageen garabsiinta caruurtan agoonta iyo danyarta isugu jirta sidoo kale maamulka xarunta iyo culimada ardiinka ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka iyo dibadda inay ka qayb qaataan sidii dhulkan loogu dhisi lahaa xarunta maadaama baahi weyn xilligan loo qabo khayrka waxa uu qofka muslimka kama dhargow rasuulka wuxuu yiri la yashba al mu'minu bi khayr حتى يكون منتهى الجنة قفك خير كما درجو إلا آياتين كي سدنبه وهادو جنة يرى لعشاها اللو مركوالا ليال وحانو سوشيغينا إنان كاقب قادانو لسمها دولكي أيدتك محسنين تا وإيبيين إلمها أغون تا يرجاد سوغي جرى يدتك دانت يمساكين تا يالهودا وحاو يدت مسلمين با كاقب قادتي انت كاقب قادتي وحان لينا يجزاهم الله خير marka walaaliyaal ismihi ya dir uu socda ardaydina waatana waxa weeye waa arday masaakiina agoona rajaa marka walaaliyaal dhulkaas baan doonayna inaan ka qayb qaadano bishii barakeysna waan ku jirnaa bishii ramadaan baan ku jirnaa sadaqada noocaan ah waxa weeye waa sadaqa jaariya waa sadaqa soconaysa ilaa iyo waxa weeyaan marka qofka u dhinto u soconaysa weeye waxaan ku boorinayaa insha Allah ta'ala daliga dibadba akoonka waxa ino soo gudbinaya maamulaha ee college-ka maxamed caaba ino soo gudbinaya ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa dalii dibadba in loo kaco ardadaasi halka ka muuqata ee agoonta leh oo rajada leh oo danyarta leh oo arday Soomaaliyeed waxa weeyaan insha Allah inaan ka qayb qaadano oo kor u qaadno waxbarashadoodii waa xil ina wada saaran qof iyo laba qofood ma saarna dadka muslimiinta dhan buu saaran yahay meel walba ay joogaan dalii dibadba insha Allah ta'ala محمد جامع او اه مامولها حارونتا حنانينتا عرورتا اغونتا ايو دانيرتا اي بوساسو ايا ام هاد عليا دان محسنين او كونو دالكا استراليا كواسيو شيغا اينا اسوح القابين اساسكا لسمهاني سيدو كالينا اي بحيان لعقل وكون او دولار او هاد هاوشا كسعوتو وحبلشادا كالي اغباق اينا كالنتو داكا قاتان ما داما لسمه وحلقان يهاي بلو قلبتو وحان نميد قريقا ماما سين بصلاب آذن وأرضي دي أفر لغو سبيي أفر كاس قلبت لغو سبيي أرضي ده ومامو ينكي للكا او اي بي اي أرضي ده كل جدا الهدى أرضي ده سوا أح أرضي ده إن بدن مدياش كل سعتين بواساسة أكتغنين ardaydaas rag badan baa ka aflaxay kuwa dambana sidoo kale marka taamkii horena waan ka hadalnay waan idin sheegnay waxaan asaasnay 2009kii ilaa iyo maada waxa weeye arday badan baa taqriiban ka aqalin jabisay marka waxaan wadaadad iga horreeyay baa hadlay oo ka hadlay fadliga bisha barakeysan iyo sadaqada maanta waxa weeye adduun baa la joogaa birin aqra weeye qof kasta wuxuu horumarsado baa waxa weeye aqre oo ku xisaabtamaya marka sadaqadaas jaariga ah oo aad gashatid dhulkaas ardayda loo dhisaayo oo ah hooyigii fasaladii wax ku baran lahaayeen hoolkii weynaa wax ku cuni lahaayeen kushiinkii baqaarkii xafiiskii masaajidkii iyo garoomadii ay ku ciyaar lahaayeen intaas oo dhan waxa way dadka muxsiniinta islaamka ah baa laga rabaa inay dhisaan maxamed madani university fi boosaas halkorka si aad kala socotaan waa telefishinka universal studio ha magaalada muqdisho dowladda rushka ayaa dalkeeda ka mabnuucday ra'iisul wasaaraha wadanka uk boris johnson Moscow ayaa sabtidii maanta ku dhawaaqday in ay dalkeeda ka mamnuucday ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo saraakiil sarsare oo dalkaasi u dhashay tani oo timid kadib markii London ay cunqabateyno ku soo rogtay Rushka oo ciidankeedu ay ku duuleen Ukraine.
هذلك أي فافسي وزارة أريبها الدبادة الرشكة يا كشكتي إن طلبتن أي جواب أتهاي على لها سياسة لندن أوجدت أتهاي الرشكة لوسو قدوميوس عالمية وزارة أي كأديسي لندن إن أي قاضي فعل على ذات أو أن هري لا أركتا أو كالجدي عن قبطي ندا أي كسو ركتي سراكيل سرسرة روشكا حكومة دا موسكو أي شكتي إن أي قوان كان وآها ميد لغو أرغو سنية عن قبطي ندا يوكي أي سارتي تن يمركي أي قدها أغا شاي يوكرين راشكا بشي مارسو موسكو وحا أي سيدو كلانتا دالكا دا كامو نعضي مدحوينها ودن كامريكن كا جون بايدن itaaya ku joojinaya wararka oo xilliga idin kaga imaanaya studiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho tan iyo kulanka dambe nabadgelyo.